diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Nairobi inay si degdeg ah Soomaaliya uga laabtaan xalayto ayay warbixintii uga dambeysay soo saartay. Qodobkaasi waanu soo duduubnay, waan soo laabnay. Hadda waxaanu gelaynaa qodobkii labaad. Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay qaar ka mid ah xiran yihiin, iyadoo la sheegay in dibadbaxyo iska soo horjeedo la filayo inay maanta ka dhacdo. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in dibadbaxyadii lagu taageeri lahaa madaxweyne Farmaajo maanta dib loo dhigay, iyadoo la sheegay in la diidayo ama lagu hortago khalalaasi ama dhibaato hordhiga ka dhacda magaalada. Wadooyinka xiran magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah Maka Almukarama iyo sidoo kale wadooyinka galo Xamar Jajab, sidoo kale wadooyinka Waaberi iyo isgoyska Juba ayaa la sheegay inay iyaguna ay xiran yihiin ciidamo aada u fara badan halkaasi la dhoobay. Inta badan magaalada Muqdisho maanta dadka way lugeynayaan iyagoo sidoosi ku shaqo tagayo. Waxaanu ognahay in labadii beri oo soo dhaafnay ay ka jirtay Muqdisho dibadbaxyo looga soo horjeeday madaxweyne Farmaajo, taasoo dhalisay isku dhac dhanka ciidamada dowladda federaalka iyo sida ay u dhigayaan dadka qaar inay jirtay ciidamo ilaalinayay dadkii dabadbaxyay. Inkastoo siyaasiyiinta qaar arintaasi ay sheegeen inaysan ahayn ama aysan hadalkaasi uusan saxan ahayn, balse sida muuqaalada lagu arkay ee baraha bulshada waxaa muuqatay in dad maleeshiyo la sheegay inay ilaalinayeen shacabka banaanbaxyo kasoo horjeeday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa haddana maanta waxaa muuqata in dibadbax xor leh ay dhigi doonaan dadka kasoo horjeeda madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo isla maanta. Inkastoo ay sidoo kale jirtay in dibadbaxyo lagu taageerayo madaxweyne Farmaajo ay ka dhaci lahaayeen magaalada isla magaalada Muqdisho maanta, balse waxaa la leeyahay si looga hortago dhibaatooyin xor leh ama isku dhac xor leh, tan lagu taageeray dibadbaxyada lagu taageeray madaxweyne Farmaajo ayaa dib loo dhigay sida ay sheegay. Waayahay sidee aad u aragtaa wadooyinka xiran magaalada Muqdisho iyo banaanbaxyada ka socda Muqdisho? Sidee aad adiga ahaan rayigaad ugu kusoo dhawaada barnaamijka uu idin furan yahay qadka telefoonka? Haddii aan siiyo qofka ugu horeeyo, asalaamu calaykum, kusoo dhawaa magacaadi halkaa naga soo ciisid. Haye Cabdicaziis, kusoo dhawaaw magaalooyin maanta magaalada Muqdisho wadooyinkeeda qaar way xiran yihiin, iyadoo la sheegayo dibadbaxyo iska soo horjeeda inay ka dhaci doonaan, bal ka waran, iyadoo maalin horena dhibaato ay ka dhacday magaalada Muqdisho oo dibadbaxyo looga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo, maantana wadooyinka la xiray oo haddana dibadbaxyo kale la abaabulayo, kal ka waran. Wallaahi horta dowladda Soomaaliya waa dowlad cortunah oo dhowaan ictiraafkeedii iyo dowladnimadeedii soo ceshanayso. Dhibaatada jirta maxaa waa inay dad badan aqoonsanayn inay Soomaaliya dowlad ka jirto oo ka mid tahay dowlada ajnabi ah mucaarad, oo inay nidaam dowladda ka jirto aysan aqoonsanayn, taasna dhibaatada weyn kuwaas ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya inaa la ka hortago oo si diblomaasiyadeed mise si militari, laanno antaa si walba horma ugaatid intaa lagu aqoonsanayn waa wax dhibaato ah oo sumcada wadankii oo dhan dulka loo dhigaa. Dhibaatadaas ba jirto. Dowladda Kenyana dhibaatadaas bay wataa, mucaaradka qaarkood dhibaatadaas bay wataan inaysan aqoonsi jirinba. Waxaa siyaasad layskuma haya maba aqoonsano bad inay hay-ada dowli ah wadanka ka jiro. Waxa dhibaatada keenaya waa taas waaye, laakiin mucaaradnimo iyo muxaafadnimo wax walba adduunyada oo dhan bay ka jirtaa, waa wax dhibaato ah malah. Adiyad, haddii aan kugu soo celiyo dhankaas iyo dibadbaxyada Muqdisho ka jira, waxaa la ogyahay dowladaha ama dalalka marka ay dibadbaxyo dhigayaan shacabka waa in lagu soo wargeliyo laamaha ammaanka. Wasiirka arrimaha amniga ee Soomaaliya wuxuu leeyahay maalin hore annaga wax nagula soo wargeli malahan, wuxuuna sheegay inaysan basaxan ahayn dibadbaxyaha noocaasi. Haddiiba dowladda baan ka warqabin dibadbaxyo oo lagu soo wargeliyo laamaha amniga waa waxa sida qaanuuniga ah oo dowladaha adduunyada oo dhan ay shaqeeyaan, laakiin waxaa dibadbaxyadan kay badalan yihiin dibadbaxyada lagu soo wargeliyo laamaha amniga iyo inaan lagu soo wargelinba. Maxaa waaye dibadbaxyo oo hubeysan oo taaganba aqoonsi la-aan dowladi oo xasuus adag rabaan inay kusoo celiyaan ummadda Soomaaliya.
way hay aad u mahadsan tahay walaal barnaamijka sidaad uga qayb qaadatay iyo ra'yigaadana waad ku mahadsan tahay. Halo, assalaamu calaykum, ku soo dhawow magacaadii halkaan naga soo wicisid. Wayahay, kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah isku dayay inuu kasoo qayb qaato barnaamijka balse u muuqda dhankaasiyo cilada qadka ay u saamixi waysay inuu ka qayb qaato barnaamijka. Waxaanu ku guda jirnaa qodobka ah wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ayaa maanta xiran, iyadoo ay shacabka intooda badan ay lugeynayaan, waxaana loo salka ama la sheegay inay arrintaasi salka ku hayso dhankaasi iyo in dibadbaxyo iska soo horjeedo la doonayo in maanta lagu qabto magaalada Muqdisho. Halo, assalaamu calaykum, kusoo dhawow magacaadii halkaan naga soo wicisid. Waalaykum salaam, kusoo dhawow barnaamijka magacaadii halkaan naga soo wicisid. Ahay Axmed, waxaa jirta warar soo baxaya sheegaya in wadooyinka qaar ay magaalada ay xiran yihiin. Waa ku maqlaa, iska gaabi codka TV-ga aad naga daawanaysid, iska gaabi. Waa ku maqlaa Axmed, iska gaabi codka ama iska xir codka TV-ga, codkaaga wuu soo laabanayaa si aan fasix isugu maqalno. Wayahay daawade, fadlan markii aad barnaamijka ka qayb qaadanaysid isku day inaad codka aaladda aad naga daawanaysid xirto si aanu si fasiixa isugu maqalno ee aan barnaamijka aad ra'yigaada uga dhiibato. Sidaasi darteed, haddii ay TV-gu codkiisa u furan yahay, codkaaga ayaa ugu soo naqanaya, aadna ima maqlaysid si wanaagsan. Waayahay, haddii aan siiyo qofka xiga ee barnaamijka. Asalaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijka. Haye, kusoo dhawow, waxaan jeclahay inaad kusoo naqatay mar labaad ee barnaamijka. Halo, waa ku maqlaa, kusoo dhawow barnaamijka mar labaad. Hadda wadooyinka Muqdisho maanta xiran oo lagu abaabulayo dibadbaxyo iska soo horjeedo, banaanbaxyadan rabshaysan ee ka socda magaalada Muqdisho, oo waxaan is dhihi karnaa banaanbaxyo maaragtay siyaasadaysan inay yihiin. Halo, dibadbaxyada hawa siyaasadaysadaano dhib ma lahan, laakiin mucaaradka aan ilaahnay oo soo abaabulayo sida ay sheegayaan dadka dibadbaxyadani looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo, haddii ay sharciga raacsan yihiin, maxay laamaha amniga ugu codsan waayeen ama ay ugu gudbin waayeen inay qabaan dibadbaxyo? Waa run taa wey ku qabdi ana horta kolley gabi ahaanba haddaa fikraddeeda aan ka dhiibto, waxaa aaminsanahayba banaanbaxyosan inay yihiin banaanbaxyo aan gebi ahaan aana sharci aan ahaynba, wax sharci aan ku salaysanayn. Waayo maxay ahayd, waxaa isku soo beegay baa isweydiin leh dowladda Soomaaliya xiriirka markay u dartay Kenya ay banaanbaxyaan, waxaa isku soo beegay su-aashaa baa su-aal meesha taagana. Marka waxaad dhihi karnaa waa arrimo ka baxsan Soomaaliya. Hadda banaanbaxyashan ka taaga magaalada Muqdisho waxaa laga soo abaabulayaa sahmasha sheegaa dhihi karnaa. Hawo horeysa Kenya. Dhanka kalena dowladda Soomaaliya ayaa halkan baaq uga jeedinaya, waxaa baaq uga jeedinayaa gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu qaato tallaabo geesinimo leh. Una arrimahan hadda socda waxaa loo baahan yahay in laga qaato tallaabo geesinimo, waxaa loo baahan yahay inuu si degdeg oo waddanka maaragtay farahu kasii baxaya inuu qaato kalsooni. Sida kaletana Soomaaliya hadda waxaaba fargelin baan ku haysaba Kenya. Kenyana waxa lafteeda waxaa loo baahan yahay in gebi ahaanba ciidamada Kenya ee hadda Soomaaliya ku sugan in laga saaro gebigooda oo maaragtay wareegto madaxweynaha soo saaro oo gebi ahaanba laga saaro ciidamada Kenya. Waayo wax maaragtay natiijaa ma sameynayso, waddan adiga fargelin kuga haya ciidamaysa inay ku ilaaliyaan, wax ay sameyn karta ma jirto. Haye, marka waxaa go'aansanaa in ciidamada Kenyana waddanka laga saaro, xiriirkana hadda loo jarana waxaa is dhihi karnaa xiriir maaragtay lala soo daayay dibigiisa maaragtay wuxuu caabay in mar hore xiriirka loo jaro Kenya. Waayo siday ku dhaqmayso. Waa mahadsan tahay Maxamed Maxmuud ee Saudi Carabiya naga soo, aad u mahadsan tahay Maxamed. Hayay, kaasi wuxuu ahaa Maxamed Maxmuud ee naga soo wacay magaalada amiana dhehe dalka Saudi Carabiya. Inkastoosan uu sheegin magaalada uu naga soo wacay, wuxuu leeyahay tilaabada ay Soomaaliya qaaday waa mid laga soo daahay, dibadbaxyada laga abaabulayana Muqdisho wuxuu sheegay waa mid siyaasadaysan oo aan xitaa dhanka sharciga dibadbaxyada aan loo marin sida uu hadalkiisa u dhigay. Halo, asalaamu calaykum, kusoo dhawow magacaadi halkaan naga soo wicisid. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Yadu.
marka arrintan Kenya waa arrin la diiso dadka damaarindahooda arkayaan oo lagu waramo waxay ku jiraan waa mul goboleed maalo soomaaliya ka mid ay leeyihiin waxa uu qaysan kala madax banaan Kenya waxay ku jirta wax loo arkay sagar maamagarka marka waa iska cadad maamul goboleed maan la shirnaysa macaar maan la shirnaysa xilt waa jar waa ku raacsanaa soomaaliya ugu raacsan aad iyo aad noo raacsanaa aada ugu mahadsantay cabdixakiin kaasi wuxuu ahaa abdixakiin inaga soo wacay magaalada Kajiado qodobka barnaamijka hadda aan ku jirno wuxuu ka hadlayaa wadooyinka Muqdisho oo xiran qaar ka mid a iyadoo la abaabulayo dibadbaxyo iska soo horjeeda ee labada dhinac ayay leeyihiin wararkii uga dambeeyey ee kasoo baxay magaalada Muqdisho gabagabada barnaamijka ayaanu joognaa balse waxaanu weli fursad siinaynaa qaar ka mid a daawadayaasheena ee qadka noo soo galaysa ay ragooda uga dhiibtaan halow asalaamu calaykum kusoo dhawo barnaamijka magacaadii halka naga soo wiciisid hay axmed magaalada muqdisho waad ku sugan tahay soomaa wadooyinka qaar ee magaalada ka xiran la sheegayo ma noo xaqiijin kartaa walaal horta wadooyinka in la xiro waa ku raacsanahay xukuumadda soomaaliya maadaama dad siyaasadda oo rawa inay oo araqladeeyaan oo madaxweynaha oo waqtigiis un dhammaanin ay abuuraan ee qallaaso qallaaso waantaan horey ee ugu soo gudubnay burburkii horey oo soomaaliya ay kasoo kabsanayso muddooyinkii dambe haddana waxay rabaan raggan oo banaanbaxyada soo baabulaya oo lug weyn ay ku leedahay balooyinka oo mucaaradka waxay rabaan inay dibka noo celiyaan wixii aniga oo aan kusoo kabsanay marka dowladda soomaaliya waan ku raacsanahay inay wadooyin xirto say u xaqiijiso ammaanka ayna u dhiceen banaanbaxyo oo kalaga soo horjeeda dowladda banaanbaxyadii maalin hore oo ay dhaceen waan u jeeday maamooyin iyo dad odayaal ah ayagoo oo dhulkii jiifa ay xabadii ay kusoo atay waana middaas waa middii horey oo aan kusoo gudubnay oo horey oo aan u odaan lahayn midda kale dowladda soomaaliya inay oo xiriirka oo kenya u jarto waa arrin fiican kenya waa dal cadowkanu waa dhanka soomaaliya hadda dhanka ood ujeeday waxaa ka dhaha gedo kenya aniga waxaan qabaa in wadan dhanka laga saaro wayahay axmedow axmedow iska gaabi aaladda tv ga fadlan mucaaradka haddii ay iyaga yihiin dadka soo abaabulayo dibadbaxyadan loogu soo horjeedo madaxweynaha maxay sharciga lamaha amniga ugu codsan waayeen ama uga wargelin waayeen in ay dibadbaxyo qabaan maalintaas ama maalin sidoo loo asteeyay camal maxay ayaan uga wargelin lamaha amniga dowladda soomaaliya haddii ayba sharci dowladda ay ka jirto mucaaradka waxaa ku aqoon lahayd inay wargeliyaan laakiin sida ku cad dowladda lama wargelin ayagaaso abaabuleen waana ujeeda ilaa hadda wax mucaaradka oo waxa dhacay intooda badan waa aamusan kama hadlin sababto ah waxay rabaan inay xilligan oo aan cagta aan saarnay wadadii guusha inay dib aada u mahadsan tahay axmed axmed oo ah mid ka mid ah shacabka magaalada muqdisho ayaa wuxuu leeyahay dibadbaxyada lasoo abaabulayo ee loogu soo horjeeda madaxweynaha iyadoo aan lagu soo wargelin laamaha amniga ay baalmarayso sharciga dowladda federaalka soomaaliya sida la ogyahay dowladaha caalamka marka dadka ay dibadbaxyahaan waa in laamaha amniga lagu soo wargeliyo in ay waqtigaasi iyo waqtiga ay asteesteen inay dibad baxaan in laamaha amniga lagu soo wargeliyo si ammaanka dadkaasi loo sugo waa sida dalalka caalamka inta badan sharcigoodi waana hubaa in dowlad walba ay sharcigaasi leedahay qofkii uga dambeeyey haddii aan siiyo barnaamijka ee ka qayb qaadanayo maadaama uu gabagabo yahay halo asalaamu calaykum kusoo dhawo magacaadi halka naga soo wiciisid haye kusoo dhawo barnaamijka kusoo dhawo barnaamijka waxaanu ka hadlahaynaa wadooyinka muqdisho oo maanta xiran
wadooyinka magaalada iska gaabi codka TV gaaga adeer. Mi maqashaa? Si fiican. Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa maanta xiran iyadoo laga baqayo in dibadbaxyo iska soo horjeeday ka dhacaan magaalada. Sideed u aragto? Adeer, taasi mid aan raalli ka nahay ma aha. Dhibaatada waxaa wada niman mucaarad ah oo aan dowladnimada doonaynin oo laga soo adeegsado meelaha sare oo ay kamid yihiin Imaaraadka iyo meela Kenya. Mar kasta Kenya waxay nagu haysaa faragelin, faragelin oo toosay nagu haysaa waddankeena markuu burburay, oo laga sameeyey in loo qaybiyo lix qaybood, in loo qaybiyo ayaa muxuu ahaa ayay sameeyeen nimanka mucaaradka ah. Maalin kasta waxay aadaan Imaaraad, waxay aadaan Kenya. Kenya lagu shiraa dowladda Soomaaliya in la dumiyaa rabaa. Aniga aad buu mahadsan yahay macalinka naga soo wacay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Wuxuu leeyahay way ku qaldan yihiin mucaaradka, waa siduu raygiisu dhigay. Gacan saarka ay la leeyihiin ayuu leeyahay gacmaha dalalka shisheeye oo carqaladayn ku hayo dalka Soomaaliya. Barnaamijka waa Huraarsan, halkaasi ayuu maanta ku egyahay. Waxaan idin la socodsiinayay si toosa anigoo ah Xamed.